kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka wararka maanta, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo si kulul kaga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, sheegana in aan laysaga hari doonin hadalkaas. Dowladda Soomaaliya oo abaalmarin guddoonsiisay ciidankii dhowaan dagaalka culus Al-Shabaab kula galay gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka Puntland oo si kulul kaga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuna tilmaamay inuu yahay mid been abuur ah. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay caqabadaha hortaagan in Soomaaliya ay soo daabacato lacago cusub, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hor yimid in dowladda Soomaaliya ay shahaado qaran siiso ardada wax ka barata deegaanada maamulka Puntland. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadna u diyaar garooba iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 10 bisha Abriil sanadda 2020. Haddii ay tahay markii kugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawinaa sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gamboleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa abaalmarin guddoonsiisay ciidankii dhowaan Al-Shabaab kula galay dagaalka culus degmada u dheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dallacsiiyey saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dhammaan askartii ka qayb qaadatay dagaalkii cuslaa ee dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyo Al-Shabaab ku dhexmaray degmada u dheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkaas oo ahaa mid saacado badan qaatay, isla markaana guulo waaweyn dowladda Soomaaliya ay ka sheegatay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odwa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabaddan oo ka dhacday degmada u dheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo askarta ka qayb qaadatay dagaalkaas la siiyey minhal darajo. Saraakiisha iyo ciidanka la dalacsiiyey ayaa dhammaantood waxay ka tirsanaayeen ciidamada guutada Gorgor iyo sidoo kale 14 Oktoobar. Al-Shabaab ayaa 3 bishan waxay dagaal ku soo qaadeen saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin ow dhegle iyo bariire, waxaana halkaas ka soo gaaray khasaare aad u xoogan sida dowladda Soomaaliya ay ka dhawaajisay. Odawaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii ow dhegle keliya wax ka badan 100 xubnood oo ka tirsan, isla markaana Shabaab loo dhigay casiraysan iloobi karin weligood, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo Shabaab ay guulo waaweyn ka sheegteen dhankooda weerarkii ka dhacay bariire iyo ow dhegle, saldhigyada la weeraray ee ow dhegle iyo bariire ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ururka 6-daad oo horey loo geeyey deegaanadaas. Toddobaadkii aanu ku soo gudubnay ayaa ow dhegle waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa ee taariikhda galay, waxaana uu ahaa mid saacado badan qaatay, kuna bilowday qaraxyo culus oo ay soo qorsheeyeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in weerarkaasi iska caabiyeen, sidoo kalena difaac adag ay ka galeen dagaalkii cuslaa ee Al-Shabaab ay soo qaadeen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa durba ammaan culus kala dul dhacday ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan ow dhegle, waxaana ciidamadaas loo ballan qaaday in la siin doono abaalmarino qaaliya dagaalkaas sida ay guusha kaga gaareen awoodeed. Xilligan waxaa ciidanka dowladda Soomaaliya la dallacsiiyey min hal darajo saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo askartii ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay ow dhegle. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid in dowladda Soomaaliya ay shahaadada qaran ka siiso ardada ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad looga hadlayay waxbarashada gobolka Banaadir, waxa uuna ka hadlay imtixaanka dugsiga sare ee dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa cadaalad darro ku tilmaamay in laga laabto go'aankii Puntland looga joojiyey in la siiyo shahaadada dugsiga sare iyagoo ka qayb gelin imtixaankii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xusay in wasaaradda waxbarashada looga baahan yahay in ay shahaadada siiso ciddii ka qayb gashay imtixaanka dowladda oo keliya, kana gudubta. Cadaalad uma aragno in qolo la yiraahdo imtixaankaaga gaar u qaado, annaga ayaa siinaynay shahaado, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadal ka jeedinaya munaasabadda ka dhacaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii hore u fasaxday maamulka Puntland in la siiyey shahaadada dugsiga sare kadib muran dheer iyo isjiidjiid badan oo xukuumaddii ra-iisul wasaare Qeyre uu 2 sano ee ugu dambeysay ka joojiyey shahaadada qaranka in la siiyo maamulka Puntland, taasoo ka dambeysay markii Puntland ay diiday imtixaanka dowladda inay galaan ardayda ka soo jeeda maamulkaas. Lama oga in dowladda Soomaaliya ee hadda ay shahaadada siin doonto ardayda maamulka Puntland, maadaama khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si weyn waxa uu diidan yahay in ardayda wax ka barata deegaanada maamulka Puntland misna aanan ka qayb gelin imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda Soomaaliya siiday shahaadadii loogu talagalay, wuxuuna sheegay inay wanaagsan tahay in dhammaan ardayda imtixaanka ay si guud u galaan, laakiin ciddii ka maqnaato aan wax shahaada la siin. Puntland ayaa waxay ku doodaysaa in iyadoo imtixaanka ay u madax bannaan tahay in ay qaado maadaama ay tahay maamul jira halkaana ka arrimiya, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa aad waxay kaga soo horjeeda markii hore in Puntland imtixaankaas ay qaado. Ardayda ayaa noqday kuwa cadaadis xoogan kala kulmay madaxda maamulka Puntland, ugu dambeyna deegaanadooda ayay ku galeen imtixaankii dugsiyada sare.
laakiin waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay siisay shahaadadii dugsiga sare iyagoo aan ka qayb gelin imtixaankii shahaadiga ahaa. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay lacaga ay soo daabacaysa dowladda Soomaaliya. Siyaasiyaha xilka wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo daabacdo lacaga cusub oo dalku u baahan yahay. Beyle ayaa waxa uu sheegay in daabacadda lacagtan ay dadaallo badan ugu jireen tan iyo markii uu xilka qabtay oo xilligan laga joogo muddo 4 sano ah. Isla markaana waxa uu sheegay inay xanuun badan ku hayso ilaa iyo hadda aysan ku guuleysan daabacadda lacagta cusub ee dalka xilligan loo soo waday. Waxa uu ka hadlay caqabadda hortaagan lacagtan la soo daabacayo ilaa iyo haddana dalka la keenayo, aqbalaadda shacabka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kalena waxa uu xusay in ilaa iyo hadda ay dhiman tahay in heshiis lala galo shirkaddii loo dhiibi lahaa daabacadda lacagtaas. Soomaaliya waxaa ku ceebaa inay daabici weyso lacag, waana xanuun weyn oo nagu taagan, ayuu yidhi. Ilaa maalintii aan halkan imid oo 4 sano xilligan laga joogo, dadaallo badan ayaan ku bixinayay oo aanan yarayn. Waxaa dhiman in aan shirkad u dhiibno si ay u soo saarto lacagta, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Beyle ayaa ugu dambeyntii wuxuu carabka ku adkeeyey in fikir badan ay u baahan tahay in la daabaco iyo qaabka loo maaraynayo lacagtaas una beddeli lahayd tan hadda ka shaqeysa Soomaaliya, taasoo xilligan ah mid aad ay ugu dhib qabaan shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan dowladda Suudaan ayaa sheegtay in lacaga badan oo Soomaaliya ay leedahay ay taalo dalka Suudaan, muddana halkaas ay ku xaniban tahay, waxayna jawaab degdeg ka dalbatay dowladda Soomaaliya in ay ka soo siiso lacagta taalo dalka Suudaan, taasoo ah mid Soomaaliya loo soo daabacay, laakiin Soomaaliya aysan bixin lacagihii looga baahnaa. Maamulka Puntland ayaa si kulul kaga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul kaga jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, kaasoo ahaa in Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in la kala diro dowladda Soomaaliya. Jaamacadda Barani oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamulka Puntland, ahna afhayeenka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Dane oo qoraal kooban ku soo daabacay bartiisa Twitterka ayaa soo hadal qaaday gudoomiye Cumar Finish, isagoona been abuur ku tilmaamay hadalkii uu dhowaan sheegay. Aad baan uga xumahay, waan nasiib darro inaan ka maqlo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish isagoo leh Puntland iyo Jubbaland waxay dhaheen dowladda ha la kala diro. Warkaas war mas-uul ma ahan, waana been abuur cad. Awoodda dowladda ee waqtigeedu dhammaaday ajendaha lagu soo daro keliya ayuu qodobku ahaa. Waana mid la mid ah tii uu sameeyey madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu qoraalkiisa ku soo qoray Jaamacadda Barani. Hadalka ka soo yeeray madaxtooyada Puntland ayaa imaanaya kadib markii gudoomiye Cumar Finish uu weerar ku qaaday madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kadib markii dowladdu ay shaacisay in uu fashilmay shirki u dhexeeyey dowladda iyo dowlad goboleedyada, isagoo sheegay in ay yihiin kuwo mas-uul ka ahaa in ay burburaan wadahadalladii doorashooyinka. Doorashada inay qabsanto oo si xor iyo xalaal ah ay ku qabsanto waxaa laga sugayaa dowladda Soomaaliya. Dowladdu waa ay qabanaysaa, diyaar ayayna u tahay. Kuwa kale waxay taagan yihiin maba la qabanayo. Ilaa qodobkan aniga la ii fuliyo, waana in danteyda aan ka helaa, ayuu yidhi Cumar Finish. Cumar Finish waxa uu ka mid yahay saaxiibada ku xiran madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaas oo aanan gamban. Sidoo kalena waxa uu ka mid yahay xubnaha warbaahinta la hadla marka ay jiraan waxyaabalidi ku ah dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaa dhowaantan waxay ahaayeen kuwo ay isku mari waayeen dowladda Soomaaliya qaabka loo wajahayo shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxaana soo baxay warar hoose oo sheegaya in Puntland iyo Jubbaland ay caqabad ku yihiin shirka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada, inkastoo arrintaas ay beeniyeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hadalkii dhowaan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maamulka Puntland waxa uu ku noqday mid ay ka seexan waayeen, waxaana maamulka Puntland dhowr jeer uu damcay in hadalkaas uu jawaab cad ka bixiyo. Laakiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa arrintaas iska weydiinayay su'aalo badan iyo sida ay kaga hadli karaan. Ugu dambeyntiina Puntland ayaa si toosa kaga hadashay iyadoona weerar cad ku qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, weerarkaas oo ah mid Puntland isku difaacaysa xilligan. Ugu dambeynna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inaan la isaga hari doonin hadal dhowaan ka soo yeeray wasiir Dube. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dane ayaa si adag waxa uu kaga jawaabay hadal gaf ah oo dhowaan ka soo yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube. Warbaahinta dowladda ayaa sii deysay maalintii Arbacada ahayd muuqaal lagu tuhmay in uu yahay mid hore loo duubay oo ay dowladda Soomaaliya kaga hadashay fashilkii ay sheegtay inuu ku yimid shirkii u socday madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, wuxuuna madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ku tilmaamay kuwa jid iyo jahadiid ah oo aan ogoleyn in wax doorashada Soomaaliya ay ka dhacdo. Siciidana ayaa nasiib darro ku tilmaamay in hadalkaas loo adeegsado, wuxuuna hoose ka xariiqay in la isaga hari doonin, balse wuxuu ka gaabsaday tallaabada ay qaadi doonaan maamulka Puntland ee ku aadan hadalkii wasiir Dube. Run ahaantii ereygaas jid iyo jahadiid ah waxyaabaha aan sheegaynay ee cabsida abuuraya qayb ka mid ah weeye, aniga waxaan u dhadhansanayaa dhiiggiina ayaan bannaysanaa, macnaheeda weeye maxaa yeele waa kelmaddii lagu yaqaanay Shabaab, ayuu yidhi Siciid Cabdullaahi Dane oo su'aalo ay weydiinayeen mid ka mid a TV-yada dalka.
wuxuu hadalkiisa intaasii raaciyey marka innaga miyaan ugula tilmaamaya in aan shabaab la mid nahay oo wasiir dubbo uu noo adeegsanayaa ereygaas. Runtii arrintan ma ahan mid laysaga hari doona, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Dani waxa uu sheegay inuusan ogeyn shir burburay oo dowladda iyo dowlad goboleedyada u dhexeeyey, isla markaana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadaxaajoodkii la filayay in ay sii socdaan kana socdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Beesha caalamka ayaa mar kaleeto ugu baaqaysa in laysugu soo laabto madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada shirkii wadahadallada u dhexeeyey, balse madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland waxay sheegayaan inay weli diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka u dhexeeya Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Daawadayaal, intaasina waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen Janaalka Wararka Maanta. Waad ku maasantiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.